ciidanka ilaalada deegaanka xamar ayaa ka bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir olole lagu wacyigelinayo bulshada sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen bixinta canshuurta guryaha iyo ganacsiga iyo sidii bulshadu ay u garab istaagi lahaayeen ciidanka ilaalada deegaanka aruurinta canshuuraha dawladda. Ololahan lagu qaadaya canshuurta guryaha iyo midda ganacsiga ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyagoo door weyn ka qaadanaya sidii ay u fududeyn lahaayeen bixinta canshuuraha dawladda. Qaar ka mid ah shacabka bixinaya canshuurta ayaa ka hadlay muhiimadda canshuurta ay u leedahay dalka iyo dadka. illa markii canshuurta keen lay dhaho waa imaan jir waa bixi jiray keen badii la yiraa xaadir ahay hadda qof igama horeynin anaa xaadir festivan ahay kow sanad walbana canshuurta aan diyaar u ahaa muwaadin soomaaliyeed aan ahay ciidankeena dadkeena dowladdeena aan diyaar u ahay in mushaaraadkooda wax walba lagu kala hago si maaragtay amuuraas loogu fuliyo inaan bixiyo. Taliyaha qaybta bartamaha ee ciidanka ilaalada deegaanka xamar gaashaanla dhexe Cabdulqaadir Maxamed Cali ayaa ka hadlay muhiimadda canshuurta ay u leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed isagoona kula dardaarmay ciidanka ilaalada deegaanka xamar inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada. Walaalayaal, horta hore waxaan shaqo tagaynaa dadweynaheena aan u shaqayn jirnay shaqada maalmihii aan soo dhaafnay aan qabanay iyo midda haddaba waa isku mid, taasoo ah ururinta canshuuraha guryaha iyo ururinta canshuuraha shatiyada. Waxaan idiin sheegaa dadka ha lagula macaamilo si sharaf leh oo karaamo leh oo maaragtay mudnaan leh, taasoo annagaana soo gaarsiisay inta shaqo aan soo qabannay sida degmada Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, Boondheere, Wardhiglo hadda aan taagannahay. Waxaan rabnaa in dadka si caqli iyo sharaf leh oo karaamo leh waxa loo shaqaynayo waa dadweynihii, waxaan u shaqaynayna waa dadweynihiini, marka waxaan rabnaa inaan si sharaf leh oo karaamo leh aan shaqadaas uga soo baxno. Taliyaha qaybta bartamaha ee ciidanka ilaalada deegaanka xamar gaashaanla dhexe Cabdulqaadir Maxamed Cali ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si looga qayb qaato horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Bismillah, dadka horta loo shaqaynayo waa dad shaqaale annaga aan u nahay, waxaana ka codsanaynaa in qofka shaqaalaha ku ah mudnaanta koowaad aad siisaan, sababtoo ah sharafka iyo karaamada waxa uu ku heli kariyaa batroonigiisa haddii uu intirsaareeyo wuxuu noqon karaa nin jira qof jira. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.